مسبيحي غير سومالي لأن مسبيحي دي بدورتا هذا دي بدورتان مسبيحي هرتكو عدو جينا سجع يا مقونين يا دلكين سجع يا سكين هاينا يا دلكين سجع أيا السجوكين هاينا يا سجع مدا حد كيو عدنا وتجي كرا هرنا وأقبل أن يبو يرولي بموسى أو يسجن هاي هرنا وأقبل أن هذا نكن هم مجانين سومالي لان بهرا وتجي مدحتو يدا لقوع السومي حفلات آدو وينو سديد تبان كمي اللوقا قيب جري مدحتو يدا سومالي لان أيو دح فريستا سوور كاي سجع مدحتو يدا سومالي لان دح ديدا أيا لك قا نسبي هذا دي بدورتان يحس بك كل مية أفلا يقانو إسجع كينية أفلا يقانو إسجع إذن لا إيمانية وهي وأمريكا كواد هرتا عادي وجينا هرتا عادي وبوصة يا بي عادي أي عادي وجينا وبوصة يا وكنت ما نيا كوجاردي كوجاردي عادي وجا كوجاردي مية هداست نعب كا كوجاردي ساس ورانا يا بي وأمريكا صدح هذا نمكي يجا أها أو فرشدو أيضا كجوا حيس نيد أو أذفرتين إن هذا المركو رجال علسان نمكا سيسجع كأذا كبير هذا الدور كنا وأبلا سيا سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته سودا ولا صاحب بيال حلي كستو يدين تهاي يوم ملك استاو مقال كي يقولين كسو قاري برنامج كي أننا وهاي نكو قادا ديجي دونا مانتا قرا جامع قرا اسماعيل او شيغي ان بدا لو دمان ايو سيدي نينكي كهوريي علي باشا محمود او اوغو دنتاي اسلا ماركاسنا قرادكا ايا وحا او غاري gobolka sanaag qayb ka mid ah sidoo kale waxaan idin haynaa Soomaaliland xisbiga kulmiye oo magaalada Muqdisho laga taageeray in uu mar kale xilka qabto dibna loo doorto bal maxay ku xusheen maxay tahay umurtu qodobadaasi ayay isku taagi doonaa soo dhawada dhamaantii saaxiibaya gobolka sanaag deegaanka lagu magacaabo fiqi fuliye waxa gaaray garad jaamac garad ismaaciil oo ka kiciitimay magaalada laascaanood meeshaas iyada ah dhawaan waxa lagu dilay nin aad iyo aad hoggaamiye u ahaa oo beeshaas isla beeshaas ka tirsanaa oo isla iyagu ay iska dileen dhexdood beeshaasi dhexdeeda weeyaane ay iska dileen sidoo kale xogaha ayaa soo baxay sheegaya ninkaas isaga ahi in markaas hadda la isku haysto gacan ku dhiglihii dilay oo ay aad u adag tahay in markaas xeer madax banaan amaba heshiis madax banaan lagu fuliyo waa sida ay xaqiijinayaan qaraabada iyo ehelka ninkii hore ee dhintay ee odayga ahaa guurtida hadaba halkan waxa gaaray deegaanka fiqfuliye amaba tuulada lagu magacaabo fiqfuliye waxa gaaray garaad jaamac garaad ismaaciil halkaas wuxuu ka sheegay hadal xasaasiya isla markaasna dadka qaarkii ay u arkeen in hadda dib la isugu noqonayo ama wajiyo cusubi ay bilaaban doona garaad jaamac garaad ismaaciil ayaa ah ninka kaliya amaba madax dhaqameedka kaliya ee deegaankaasi soo gaaray ka sokow beeshaas dilku uu ka dhaxdhacay garaadkooda oo meesha ku sugnaa hadaba waxa uu sheegay in markaas in loo dhimanayo waxa uu sheegay in nabadda iyo isu soo jiidka dadka iyo nabadaynta loo dhiman doono ninkan isaga ah ee guurtida ahaana uu dhintay isaga iyo rag kalena ay diyaar u yihiin in ay nabadda u dhintaan aynu saaxiibayaal aynu ka wada dhareegsanahay shirkan isaga ah shirkan isaga guud ahaan wuxuu gogol xaar u yahay shir nabadayna oo ballaaran oo ka dhici doona gobolka Sool iyo gobolka Sanaag inta badan xuduudaha ay labadaasi gobol wadaagaan amaba ay iska soo galaan horta ninkan meesha lagu dilay ee guurtida ah
waxa loo dilay shirka aawaday ayaa loo dilay ila jaamac gar Ismaaciil waxa uu sheegay shirku inuu soconayo nabadana loo dhiman doono loona gudguli doono nabadayntuna ay soconayso sidoo kale waxa uu sheegay in ay tashi gaar ah iyagu ay gaar u bixi doonaan ninkaas duugtiisa markay dhameeyaan in ay tashi gaar ah waa beelaha maxamuud garaad weeyaane in ay tashi gaar ah iyo wada tashi laas caanood gaar ka ah in ay gaar ugu bixi doonaan ayuu xaqiijiyay garaadku siyaasadda Soomaaliland marba marka ka sii dambaysaa way sii adkaanaysaa way sii xadhig rooraysaa aada bay u sii adkaanaysaa muddo dheer waxaad maqli jirtay xisbiga wadani oo lagu eedeeyo xamar ayaa laga maalgeliyaa xamar ayay ku socdaan xamar ayaa laga taageeraa xamar ayaa laga jecel yahay waxyaala noocaas balse waxaan idin wadaa maanta taas mid ka duwan oo ah xisbigii kulmiye ee erayadaas iyaga isticmaali jiray oo hadda laga taageerayo isaga looga dabaaldegayaba Muqdisho xisaabtu way adkaatay waa la iska daba tegey waa la xisaabtamay waxaa la yidhi warni walooba ninka kale cagta kaga kabta kaga istaag nin walooba ninka kale kabta kaga istaag baalin kabaha ayaa la iska gooyey waad arki doonta odaygii la odhan jiray suldaan cigel la hooley suldaan hooley odaygii la odhan jiray waa ninkii iimaan kale aaya dudubley ninkii dudubley axmed nuur jimcaale lacagtiisii baa ku filaan weyday hormuud lacagtiisii baa ku filaan weyday lacagtii waxaa ku filaan ab wax alla wixii horta haweeye waxa ugu maal qabeensan waxa weeyaan waa nimanka dudubla weeyaan ayuu dhagaxa xataa dahab ka dhigaa ninkaasi waa dudubley cigal le hoole waa dudubley weliba waa maxamed camal weeyaan waxay isku jifan yihiin axmed nuur jimcaale albarakaat yaa ninkii doolarka samayn jiray ayay isku jifan yihiin ninkii isaga ahaa wuxuu ammaan kala dul dhacay oo uu soo dhaweeyey oo baalaha uu ruxay yaa ninkii muse biixi ahaa muse biixi ayuu baalaha u ruxay warheede warbaashu caadi bay isugu daadatay horta xisbigii wadani ahaa waa laga fuqay maanta caadi baa looga fuqa nabar baa ku dhaganaa xisbiga wadani calooshaa sidaa loo majiiray jiiq jiiq xamar baad rabtaan jiiq xamar baa laydinka taageeraa jiiq xamar baad ku socotaan jiiq waa xisbigii kulmiye ugu yaraan shan oday oo madax dhaqameedaba hadlay de horta madax dhaqameedka kuma sii wada socon karnee madax dhaqameedkii waaweynaa maaha waa madax dhaqameedkii dhexe kuwii haafhaafka ahaa 130 yaa madax dhaqameedkii ahaa ayaa hadlay maxay yidhaahdeen mataqaana ninka la yidhaahdo suldaan cigel la hooley waxa uu yidhi muuse biixi reer Soomaaliland oo muuse biixi dib u doorta haddaad dib u doorataan muuse biixi horta kow cadowgiina isaga ayaa maquuninaya dalkiina isaga ayaa isu kiin haynaya dalkiina isaga ayaa isugu kiin haynaya isagoo mid ah xadkii oo cadana wuu tegi karaa horena waa u ballanay buu yidhi weliba muuse oo waa isognahay horena waa u ballanay hadda ninkan ha moogaanin Soomaaliland buu hore u tegey madaxtooyada lagu casuumay xaflad aada u weyn oo 18 May looga qayb gelaya madaxtooyada Soomaaliland ayuu dhex fadhiistay sawirkaa isaga ah madaxtooyada Soomaaliland dhexdeeda ayaa lagaga qaaday haddaba wuxuu yidhi muuse biixi haddaad dib u doorataan iyo xisbiga kulmiye af la yaqaano isagaa keenaya af la yaqaanana isagaa idinla imanaya waa haye waa marka koowaad horta cadowgiina horta caadi buu u buusayaa buu yidhi caadi ayuu cadowgiina u buusayaa wuu ku tumanayaa ku gaardee ku gaardee cadowga ku gaardi miyay hadaystay nacabka ku gaardi saas odhanayaa buu yidhi waa marka saddexaada nimankii iyaga ahaa oo forjadu idinkaga waxaysnayd
oo aad rabteen inaad hal mar ku rogaal cilisaan nimankaas isaga ka adag buu yiri hadda doorkana waa u ballansan muqdisho ya suldaankan is not easy ciga la hooley is not easy musabbixina waa saaxiibo gaar weeye ala kul hal aniga horta waxay la tahay suldaan ciga la hooley hadaan sidaa u eegay isagu waa daacad horta ciga la hooley waa nin daacada sideedaba dudubla ha ka shakiin dudubla saaxiib dudubla ha ka shakiin habeer gidir iyo cayr iyo salamaan iyo ka shaki laakiin dudubla ha ka shakiin daacaddu kuu sheegaya ya dudubla ha ka shakiin runtuu sheegayaa muuse biixina weliba waa saaxiibo aad bay isu ogyihiin dee xilligii dagaalku socdayna wuuba joogayba oo waqooyi ayuu joogay xilligii dagaalku socday commentiga ninkani inuu daacad yahay suldaan ciga la hooleya iyo inuu inagu ciyaarayo iyo in muuse uu yahay ninkii cadowga loogu tala galay oo hadalkiisu uu xaqiiq yahay horta anigu taasaan ka badin waayo ciga la hooley ya iyo dudubla ha ka shakiin horta inkastoo nin lacag raadisa uu yahay ya oo in dhoweedba lacag uu raadinayay oo xataa godka jinaca uu lacag ka raadiyey ninka godka jinaca xataa lacag ka raadiyey weeyaan calaa kulli xaal commentiga ayaa kuu furan ciga la hooley ma runtiiba mise waa beentii ciga la hooley ma runtiiba mise waa beentii barnaamijkan iyo mid kale saaxiibayaal intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegannaa salaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.